بسم الله والوحين كودو جرنا برشاد مادة حسابتا فصلك سديدات غارهان جبتر كلابات وحان كسي كودو جرني عشر كلابات حير كجبارة دا نمانتا وحان قادن ان شاء الله بوغا لباتني لبات عشر كي نمانتا نوحا او يهاي اسو قيبين تا جبار ماركا اين دونين ان جبار اسو قيبينو وحان رقن جلنينا حير كاميش نو سارن xeerka waxa uu yahay hadii ahay state laba hooseeyo isku mid ah oo isku qaybinayo jibaaradana ay kala duwan yihiin labada hooseeyo halka soo qaado jibaaradana kala jar waxa lagu siiyay ma ku jibaaran a ku jibaaran ma oo loo qaybi a ku jibaaranna waxa la mid tahay labada hooseeyo halka soo qaado jibaaradana kala jar oo ah ma laga jaray na halka a ayna la mid ahayn ever ma iyo na ne waa abioniyaal ma iyo na waa abioniyaal tusaalaha koowaad waxay noo qoran fududey adigoo u qorayo sansaan jibaar fududey adigoo u qoraya sansaan jibaar koo waxaana la siiyey loo qaybiyey laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran sida tan labaad toban ku jibaaran sideed oo loo qaybiyey toban ku jibaaran afar tan saddexaad sagaal ku jibaaran koo iyo toban oo loo qaybiyey sagaal ku jibaaran todoba tan afaraad labaatan ku jibaaran toban iyo shan oo loo qaybiyey labaatan ku jibaaran toban iyo saddex qodobka shanaad u dambeeyna waxay tahay todoba ku jibaaran toban iyo saddex oo loo qaybiyey todoba ku jibaaran toban furfuris su-aasha koowaad oo nala weydiiyey waxay tahay laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran saddex furfurista waxay noqonaysaa sida xeerka meesha noogu qoran in hooseeyaha isku midka ah halaan ka soo qaato labada korna aan kala jaro hooseeyahan isku midka ah waa laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran saddex halka soo qaado labo labadan korna kala jar sagaal laga jaray saddex waxay la mid tahay labo labadan kala jar powerkiisa waa sigis ama jibaarkiisa waa lix kan labaad inoo soo qaad oo ah toban ku jibaaran sideed oo loo qaybiyey toban ku jibaaran afar labadan hooseeye waa isku mid xabad ka soo qaado waxaan leeyahay toban labada jibaaranna kala jar sideed laga jaray afar waxay noo soo baxaya toban ku jibaaran afar qodobka kale oo saddexaadna waxa uu yahay haddii aan soo qaato kan saddexaad oo ah sagaal ku jibaaran koo iyo toban oo loo qaybiyey sagaal ku jibaaran todobo furfurista waxay noqonaysaa labadan xabad ka soo qaado sagaal labadana kala jar sagaal labadana kala jar koo iyo toban laga jaray todobo waxaa soo baxaya sagaal ku jibaaran afar sagaal ku jibaaran afar qodobka afaraad wuxuu noqonaa isagana ay tahay labaatan ku jibaaran toban iyo shan oo loo qaybiyey labaatan ku jibaaran toban iyo saddex furfuristeeda waxay noqonaysaa labadan hoose halka soo qaado waa labaatan jibaaradana kala jar toban iyo shan laga jaray toban iyo saddex waxa ay lamid tahay labaatan labadan haddii la kala jarna waxaa soo baxayo labaatan ku jibaaran labo qodobka shanaad u dambeeyana waa waxay noo qoran todoba ku jibaaran toban iyo saddex oo loo qaybiyey todoba ku jibaaran toban waxay lamid tahay labada hoose xabad ka soo qaado todoba labada jibaaranaha labada korna kala jar toban iyo saddex oo laga jaray toban waxa ay lamid tahay todoba waxaa kasoo baxaya jibaarkeeda qaybta kore ah labadan haddii kala jarna waxaa kasoo baxaya saddex marka jawaabta ugu dambeysa soo baxday waa todoba ku jibaaran saddex halkaasna waxaa ku dhammaaday tusaalihii saddexaad isu qaybinta jibaar waana boga labaatan iyo saddexaad maadada xisaabta fasalka sideedaad haddana waxaan u gudbeynaa tusaalaha afraad tusaalaha afraad waxaa inoo qoran qaybta koowaad a ku jibaaran shan oo loo qaybiyey a ku jibaaran saddex tan labaad
haa ku jibaaran lix oo loo qaybiyo haa ku jibaaran afar tan saddexaad iyo ku jibaaran saddex oo loo qaybiyo tan afraadna waxay tahay ma ku jibaaran shan oo loo qaybiyo ma ku jibaaran afar furfuris haddii aan bilaabo qaybta koowaad ii soo qaad tan koowaad waxaa nala weydiiyey a ku jibaaran shan oo loo qaybiyey a ku jibaaran saddex labadan hooseeya waa isku maxamed kasoo qaada a labada koreyna kala jar shan laga jaray saddex waxaa ii soo baxay waxay tahay a qiimaheedu waa labadan kala jarna waxaa soo baxay a ku jibaaran labo kan labaad ii soo qaad su-aasha labaad waxaa nala weydiiyey ha ku jibaaran lix oo loo qaybiyey ha ku jibaaran afar furfuristeedu waxay noqonaysaa labadan hooseeya xabad kasoo qaado ha labada korena kala jar lix laga jaray afar labadan kore kala jar ha jibaarkeedu wuxuu noqonayaa labo qodobka saddexaad waxaan la weydiiyey yaa ku jibaaran saddex oo loo qaybiyey ya kaligiis oo waxba aan wadanin waxay noqonaysaa marka labada kore kala jar haddiina tirada ama lambarka ama xarafka hadduuna waxba wadanin waxaa u qarsan jibaarkiisu waa hal furfuristeedu waxay noqonaysaa labadan yaa hal xab kasoo qaado maadaama isku mid ay yihiin yaa ku jibaaran saddex laga jaray halkan baawarkiisa ama jibaarkiisu waa waxba ma saarno waa eber lambar kasta ama xaraf kasta oon waxba aan saarnin jibaarkiisu waa hal marka waxaan ka jarayaa hal iyo waxay la mid tahay marka labadan kala jar waxaa iisoo baxaya ku jibaaran labo kan u dambeeya oo afraadna waxaa inoo qoran waxay tahay ma ku jibaaran shan oo loo qaybiyey ma ku jibaaran afar labadan xabad kasoo qaada ma labadan kala jar shan laga jaray afar ma waxaa soo baxaya waxay tahay labadan dali kala jar waa hal marka baawarkay ama jibaadka kore in hal uu kuu soo baxa lama rabo marka jawaabta waxay noqonaysaa oo keliya ma kaligeed waayo ciwaanka noo qorna waxay tahay muujiye eber ah tiro walba oo aan eber ahayn muujiyaheedana uu yahay eber waxa uu la eg yahay hal tusaale shanaad fududey tirooyinkan hoos ku qoran ba waxaan haysanaa laba ku jibaaran eber taa waxaan haysanaa maani saddex oo ku jibaaran eber ja waxaan haysanaa hal loo qaybiyey saddex oo ku jibaaran eber xa waxaan haysanaa xa ugu jibaaray afar oo loo qaybiyey xa ku jibaaran afar furfuris su-aasha koowaad soo qaad oo ba ah laba ku jibaaran eber waxay la eg tahay hal laba ku jibaaran eber waxay la eg tahay hal hal loo qaybiyey saddex oo ku jibaaran eber waxay la eg tahay hal maanis saddex oo ku jibaaran eber waxay la eg tahay hal xa waxaanala weydiiyey xaa ku jibaaran afar oo loo qaybiyey xaa ku jibaaran afar waxay la eg tahay labadan xabad kasoo qaada xa labada korena soo qaado waxaa leedahay afar laga jaray afar waxaa kuusoo baxaya waxay la eg tahay xaa ku jibaaran eber xaa ku jibaaran eberna waxay la eg tahay hal halkaas ayaan kusoo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu